agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran ayaa maanta tababarka dufcaddii saddexaad ee shaqo qaran magaalada burco ugu soo gebagabeeyey hablihii barnaamijkaas oo muddo saddex bilood ah uga socday jaamacadda burco, waxaana ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda burco, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada burco, wasaaradaha waxbarashada iyo dastuurka gobolka Togdheer iyo marti sharaf badan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda burco Brofeysar Cumar Cismaan Xiis, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo dastuurka, maayir ku-xigeenka degmada burco, xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Barnaamijka hablaha shaqo qaran ee burco Togdheer difcadii saddexaad, barnaamijkaasi waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda shaqo qaran. Waxa uu halkan ka socday muddo saddex bilood ah oo ay maanta ugu dambayso. Waxaa lagu dhigtay maadada loo yaqaano civic education amase aqoonta wadaniga ah, oo buuggaas oo ay soo diyaariyeen wasaaradda xiriirka golayaasha oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ayaa halkan lagu dhigtay. Waxa ay hablahaasi halkan muddadaas ku barteen aqoonta la xidhiidha dowladnimada, dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo dal lahaanshaha citizenship waxa loo yaqaano. Jaamacaddu waxay u soo xushay macallimiinta jaamacadda kuwii ugu aqoonta badnaa ama ugu khabiirsanaa ayay u soo xushay, iyo maamulkii administratorkii isaguna runtii by votalka ahaa ee jaamacaddu ba ay ku fadhiday. Ardaydaasi dhammaystay tababarka, iyaguna waxa ay muujiyeen runtii dadaal aad iyo aada u qiimo badan iyo xilkasnimo. Waxaan rajaynayaa aqoontoodii hore iyo tan dambe ay kororsadeenba inay noqoto kuwo ay uga faa'iideeyaan dalka iyo dadkooda. Hadda marka maanta waa dufcadeeni saddexaad, insha allah tacfraad iyo tashanaad iyo lixaad waa noqon doontaa. Inay maanta qalinjabintii ay gabdhahoodu ay maanta taagan yihiin 28 inay gelayaan shaqo qaran oo waajibkooda ka soo baxayaan, farxad weynna way intahayo. Maanta standard baynu gaadhnay. Marka hore hablaha dhammaystay barnaamijka shaqo qaran ee maanta halkan lagu sagootiyeyo waa baarigaynaa, waana hambalyaynaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo dhabaradayga ay soo muujiyeen muddadii ay ku soo jireen aqoon kororsiga iyo waxbarashada u soo xidhantay maanta, iyadoo faysas ka midina ay weli isu harsayeen siduu sheegay agaasimuhu. Faa'iidada ugu badan iyo ducada ugu badanba waxaan insha allahu ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo iba furka iyo maskaxda iyo fikirkaba ka soo meexatay, maantana lagu naalonayo fikirka aad u toolmoon. Waxaan leenahay runtii shaqo qaran insha allahu maanta wax badan isbedelkeedu wuu muuqdaa. Waxaan la dadaarmayaa walaalahay hablaha aad u qurux badan ee shaqo qaran, meel kastoo in la geeyo waxaad mas-uul ka tihiin oo waxa weeye runtii aad u shaqaynaysaan horta waa howlaha qaran ee guud ee jamhuuriyadda. Anagu ka wasaarad ahaan waxaanu nahay institutioniska sida ugu weyn uga macaashay, waayo maalin walba iskuul baa la furaa, maalin walba fasal cusub baa soo kordha, maalin walba mid baa la dhisaa. Qarankuna waxaas oo dhan in maalin walba macalin la shaqaaleeyo way adag tahay. Waxaan jaanis u helay anagu dhammaan dufcadii sanadkii dhoweyd soo baxday in wasaaradda waxbarashada ay ka wada hawlgasho, oo runtii taasina ay ka muuqatay natiijada imtixaanaadka shahaadiga iyo kuwa naqligaaba. Maadada civic education-ka waxaa u raaciyay barashada dastuurka oo iyada gudaheeda qayb ka midi ku xusnaayeen. Maantana aanu siin doonno dastuurka nuqullo ka mid ah oo qof waliba uu heli doono buug ka mid ah dastuurka. Waxaa farxad weyn noo ah anagu haddaanu ay daafshiil group inaanu runtii mar walba dhiiri gelino, oonu barbar istaagno, oonu garab u noqono iyo gaashaanba da'yarta iyo dadka had iyo jeer afkaarta positive-ka ah wata. Waxaan filayaa tacab weyn in qarankaanu soo gelinay, diyaarna u nahay inaanu sii labalaabno. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dowladdeennu maanta inay furtay fursad labaad
oo ardaygu laabta geliyo inuu marka uu jaamacaddiisa dhammeeyo inuu shaqo qaran ama shaqo dawladda ka helayo. Waa fursad kale oo soo baxday weeye. agaasimaha barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen cusmaan muadin ayaa u mahad celiyay jaamacadda magaalada burco. runtii waa maalin qiimo leh aynu soo gabagabaynayna tababarkii idii socday muddada saddexda bilood ah. farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. furitaankii maynaan samayn, laakiin xiritaankii baan ka soo qayb galay. waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa maamulka, mas-uuliyiinta iyo macalimiintii tababarka bixinayay ee jaamacadda burco oo runtii si qiimo leh tababarka u bixiyey, si joogtaana warbixinna soo siinayay oo aanu kala soconnay warbixintooda. maamulku waxay aada ugu dadaaleen in gabdhaha xidhiidhiyaanka sekow klaaska iyo casharada siinayaan inay sidooda kalena wacyigelin dheeraada siiyaan. Waa arrin aada u qiimo leh. ahmiyadda ugu weyn ee tababarkan uu lahaa waxa weeye, oo laydin baray in ay ka xorowdaan waxyaalaha iinta bulshadu leedahay oo dhan, ay ka mid tahay qabyaaladu oo qofka lagu beero wadaniyad, daljacayl iyo samafal iyo wax kastoo wanaaga inuu yeesho. maanta laga bilaabana mas-uuliyaddaasa qaateen maadaama tababarkii dhammaysateen. gabagabadii ardayda tababarku soo xidhmay ayaa abaalmarina guddoonsiiyey agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda burco iyo macalimiintii wax soo baray, iyadoo sidoo kale ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkii tababarka shaqo qaran. mahad cali goodir, Aerial TV, burco.